extension لهذا. waxaan aragnaa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo soo wajahday dalka Soomaaliya. madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay isku day kasta oo muddo kordhin sharci darro ah maadaama waqtigii ka dhacay madaxweynaha iyo golayaasha sharci dejinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa nasiib darro ku tilmaamay in iyadoo ay ku beegan tahay munaasabadda ciidanka xoogga dalka ee 12-ka Abriil in madaxtooyadu isku daydo in ay ku boobto awoodda ciidanka muddo kordhin aan sharci ahayn, taasoo keenaysa in dib looga laabto dariiqii xumaa ee laga yimid. Shirkan jaraa'id caawa wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. waxaa ogtihiin muddo dheer waxaa la sugayay dalkan in doorasho ka dhacdo ama ugu yaraan laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. runtii waxaan u aragnaa nasiib darro in gogoshii oo fidsan extension la aado, gogla fidsan laga soo tegay tii dhuusama reeb iyo tii magaalada Muqdisho tii laba ama iyadoo taalo weliba extension la aado. waxaan u aragnaa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo soo wajahday dalka Soomaaliya. dadka Soomaaliyeed waxay quudareynayeen in la helo doorasho heshiis lagu yahay oo keenta xasilooni iyo horusocod, laakiin nasiib darro ma muuqato. waxaan wada ognahay taariikhda dimuqraadiyadda ee Soomaaliya weliba dhowrka sano ugu dambeysa kufkufka ahad ama ordanka ahayd ee qura isku dhiibka ahayd iyo marxaladihii adkaa ee lasoo marsiiyey. waxaan wada ognahay marxaladihii ka horreeyey iyo dalkan wixii uu soo maray. marka in xilligan lagu dhiirado iyadoo la heli karo in laga heshiiyo doorashooyinka, in lagu dhiirado extension, waxaan u aragnaa tallaabo ka leexinaysa qaranku meesha uu ku socday, isla markaasna muujinaysa xukun jacayl iyo kursi isku dhejis. waxaan wada ognahay madaxweynaha xilligiisa waxay ku asteysneed 8 February, laba bilood iyo 3 maalmood taqriiban ayuu joogaa sharci la'aan madaxweynuhu kursigiisa. haddana wuxuu ka shaqeynayaa in extension sharci darro uu sameeyo. baarlamaanka waqtigiisu waa dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. waxa kaliya oo maanta u furay waxa waaye wadahadalkaas iyo gogosha fidsan in laga gaaro heshiis loo dhan yahay oo keena doorasho in lagu aado. dad badan oo Soomaaliyeed runtii maanta ma filaynin in waxaanu dhici karaan. inshaalla dad badan marka ay dhahayeen waxaasaa soo socda waxay arkayeen inay tahay arrin aan suuragal ahayn, laakiin maanta waa dul taaganahay.